Hospitalka Muhammad General Hospital magaalada Muqdisho sida aad ogtihiin waxaan la soconay dhaawacii Soomaaliya laga keenay ee 12-ka ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqo magaalada Muqdisho waana injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan waxaan isla joognaa hospitalka xaaska gudoomiyaha Raashan Xabiiba waxaan isla joognaa wiilashiisa iyo gabadhiisa ayaa jooga oo reerkeedu mid ah waxaa halkan nagula sugan safiirka iyo xubna ka tirsan safaaradda iyo wiilashii asaga la socda iyo ehelada kale ee dhaawacyada halkan yaalla alxamdulilaahi rabbil caalamiin ugu horeyn caafimaadka dhaawacyada oo gudoomiyaha ugu horeeya marba marka ka dambeysa xaaladooda waa kasoo fiicnaanaysa waa wax ilaahay loogu mahadiyo waxaa xalay geeriyooday mid ka mid a bukaanada oo markii hore oo la keenayba na loo sheegay 96 in dabka jirkiisa oo gaaray marka haddii allah idmana inta lagu aasi doona qoyskii iyo eheladii iyo reerkii uu ka geeriyoodayna samarkii imaa ummadda soomaaliyeed guud ahaanna waa wada tacsiyeynayna bukaanada mawjuufa oo dhaawaca ah oo gudoomiyaha ugu horeeyana ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad taama oo dhiiggii dhimirka gala inuu ilaahay siiyo waxaa kaloo intaas ii xigta waa la soo dadka social mediaha runtii idaacadaha qaar sida ay ka warqabtaan ayuu ka sheegay xaaladda guud markaas xitaa marxuumka dhintay ma uusan imanin midda kale waxaan rabaa dadkeenna inaan ugu nasteexeeyo dhaawacyada aan hadda kor taagannahay oo halkan la keenay ugu horreeya gudoomiye injineer Yariso iyo annaga kor taagan iyo kuwa hadlaya intaba guud ahaan waxaan sugaynaa dhimasho waa xaqiiq naf kastana mowdku waa dhadhamine cidna cid uma soo hormarin karto cidna jacayl kasto ay u qabto uma baajin karto haddii noo la jiri laa nabigan xijaabti laa yastaqdimuna saacat walaa yastaqrimu looma soo hormarin karo waxaan rajaynaa in caqligu shaqeeyo in islaamnimadu shaqeyso waxay naga mudan yihiin inaanu ducayno ayaga iyo inta kale oo naga buqta in ilaahay caafimaad taama wada siiyo ilaahay na kulligeenna na wada siiyo waxaan halkan rabaa mar saddexaad kow inaan uga mahad celiyo dowlad ahaan magaca dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya guud ahaan anigoo ku hadlaya dalabkii madaxdeenna qaranka degdeg waxaa u ajiibay dowladda qatar oo noo soo qaaday ilaahay waxaan ka baryaa intii noo gargaartay inuu u gargaaro madaxdeennana ilaahay ajri abaalkas waxaan kaloo na mahad celinayaa safiirka soomaaliya u jooga dalkan qatar ambasador benjire cabdirasaaq faarax taano oo runtii dadaal habeen iyo maalin ah nala garab taagay garashada waa qofka intuu ilaahay geliyo ay uu ku saa'idiyo xilka iyo waxa uu hayo oo aan ilaa salaad subax mararka qaarkood nala gaarano waxaan leeyahay danjiraheenna waa mahadsantahay madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha xukuumadda ra-iisul wasaare ku-xigeenka guddigii ee loo magacaabay dhammaantood habeen iyo maalin waxay ku jiraan qadka telefoonka si gaara marwada koowaad ee dalka oo ay saacad saacad ula xiriiraan bukaanada halkan ku sugan ee soomaaliyeed ee ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leeyahay dhammaantiin inaad ku calowfiiwataan ajal iyo waqti loo dhinta dhaawac iyo xanuun iyo jirro iyo xaraarig looma dhinto fayoobina laguma noolaado aan isu wada rajayno aan isu wada ducayno gaar ahaan ayaga maanta naga mudan oon kor taagannahay inaan u ducayno iyo intii kale oo islaan ah oo xanuun la ildaran
إلهي ها عافية وبالله التوفيق.